iyadoo hore ay dawladda waddanka Djibouti u sheegtay inay xarig fiber optic keenin doonto kadib magaalada xeebeedka Berbera ayaa waxa arintaasi ka hadashay xukuumadda Soomaaliland waxayna sheegtay in aanay dawladda Djibouti wax heshiis kula jirin Soomaaliland isla markaasina aanay xarigaasi keenin karin magaalada Berbera wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Dr. Cabdi Wali Sheikh Cali Soofi ayaa sheegay in shirkadda Sam Cable oo kaliya ay xarigaasi keeni karto magaalada Berbera shirkadaas oo Soomaaliland kula jirta heshiis 25 sanadooda fiddu xarigan Djibouti ah wana xarig gobolka lagu talagalay marka een dadweynaha Soomaaliland han ilaa ku xiriirayna lama laha een way jirtaa shirkad dunida wax kale samtela een waxa jiray heshiis wasaaradda hore oo la gashay shirkadda Samkiibil oo 25 sano ah markii dambe baarlamaanka uu xeerka ku daro ansixiyay laamiga cid kaliya xarig keen karta oo shirkadda Samkiibil bay wasaaradahaana waxaan wadnaa dadaal aan rabnaa inaan ku midayno maalgashiga xarka ama noqoto xariga badda hoos mareysa maariinka ama noqoto xariga dhulka lagu qodeen tirsteriyalka aan rabnaa inaan ku midayno maalgashiga dawladda iyo shirkadaha isgaarsiinta kulli dadaalka muddo soo socday saddex shirkadood oo weyn qayb ka yihiin marka ilaa inta ay hawshaas noo dhameystirmayso oo ay meel gaariso cid kaliya maanta keen kartay ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci ee shirkadda Sam Cable xariga deerna kulli xarkaha wax la mid yahay badda mara badduna waa laba qaybood oo qaybna inaga ah waa national maritime qaybna international ummado dhab ka dhaxeeya tobanaan xarig baan hor mara marka kaasu mu kamid noqonaya marka ilaa iminka xariga deerwan wax xidhiidh Soomaaliland leeyahay ma jiray lamaantada ay joogto.